Assalamu alaykum daawadayaal meel kasto aad joogtaan oo muqaalkii gudi ka soo gaarayo waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka Star oo idin kaga imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doontaa hadii rabbi raali ka noqdo aniga Nashaad Farxaan Cali qodobada wararka caalamka aan idin hayna daawadayaal waxa kamid ah Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka ayaa waxay soo bandhigeen hubiy gaadiid ciidanka qaranka Soomaaliland ay ka qabsadeen ciidamada Puntland. Saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ayaa ka hadlay dagaalka tukarraq waxayna shacabka ugu baaqeen inay taageeraan ciidanka qaranka Soomaaliland. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo xuska maalinta dhalinyarada. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaalka tukarraq maxaa sababa in cudurka Ebola oo Afrika mar kale ku soo rogaal baliyo waagaag daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon ee aan idin hayno qodobadaasi qodobo kale xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse inta ka horeysa qadar xayisiisa